بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan meel kastoo kala joogtaanba. مستر يوسف اهلا صاحبك وسلام عليكم. سعيد هيبة رسام فوسية لمانتي ما دو سلام يا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا هاي ساعة كستو ايدين تهاي يحل كستو ايدين تهاي با عاف الماضي عمر لرية عبادة صوبان يعني لا هيدي كرتيني soo dhawaada baan leeyahay. soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل يبا تلك جودي سياي نقصون هاي مشاريع لا يها ولا هتشجعت رماها وح يار كل ما نيا أما وح أي أي كتنا سليان أو أي كهريان waa dagaal qotadiisu dheer tahay, ujeedadiisu dheer tahay, hadafkiisu dheer yahay. Waxay baroortu orgiga ka weyn kambeynkii ugu cuslaa ilaa xalay ilaa maanta ayay ku jirtay xukuumadda iyo rag xukuumadda ku dhow oo ganacsataahiba waxaa lagu jiray in dhammaan bayac mushtarkiiyo ganacsatadii la wada maro, lala hadlo. Maxaa la farayaa? Waxaa la farayaa lacagta kaashka ah ee Somaliland tilisom inaan waxba lagu iibin, halkaasaa la maraya. Markay dagaal kasta oo lagu qaadaaba uu ka socon waayo ayaa haddana kolba qorshe kala soo dhigaya. Dad baa waxay u haysteen in ay xukuumadda shacbiga Soomaaliland ay u danaynayso oo ay u doodayso oo beentii ay akhriyaysay lahayd saadka qaalgareeyey ayaa dad dhalanteedka iyo beenta iyo hawada waxa ay akhriyeen ay dadka qaarkood u haysteen, laakiin hortiina ayay wada iman doontaa ujeedada ay xukuumadda ugu adeegaysa rag ganacsato ah oo xagga dambe u fadhiya. Ujeedadii lahayd hortiina iman doontaa ee ay ka lahaayeen tilisumo.
weli mayna arag xukuumad leh shilinka Soomaaliland ha qaadanina. Lacagtii cashuuraha iyo lacag ragaba ay mushtari bixinayaan ayaa kambeyn lagu galay oo dad loo sameeyey ganacsatada maraya. Ujeeddaduna ay tahay un iyo taargetkay leeyihiin curyaaminta shirkadda Tilisom oo ah shirkadda shacbiga Soomaaliland. Ujeeddadu in qaab maaha, waa intaas oo kaliya. Waxaas oo burbura iyo waxaas ujeedda ana shakhsiyaad gaara ayay xukuumadda u fulinaysaa u samaynaysaa. Waxaa tiri ma isku qaawinteeda loo qura weynaabati raad wataasa xukuumaddu bal car ha tiraahdo qofka shilinka Soomaaliland wax ku iibin waaya ama saad ama kaash ii kaash ha ahaado ama si cadaanaba qofka hawsti sharcigan ayaanu marinana car ha tiraahdo ma oran karto iyadaa lacag ku bixinayso la diida halkaas la maraya. Wax la eegan karo iyo wax maaha loga dulqaadan karo midaba. Shirkadda Tilsom inba way samirtay waajibka, laakiin shacbigaale shirkaddan shacbiga Soomaaliland buu dhan bay u adeegi jirtay in arintaas shacbigu ka kaco gartashadaa lagula kacay ee shacbigu jawaabo cad ka bixiyaan shacbiga taasu tala. Dalkii dhammaa ayaa la burburinaya oo shaqsiya loo burburinaya. Islaantii qadada doonatay marka dukaanka ku yidhaahda lacag ha qaadan maayo dollar baan doonaya ekiba qaar ku dhahda dollar baan doonaya, dee dalka gebigiisi baa dollar wada raba, wasiirkii baa dollar ruusanaya, madaxweyne baa dollar ruusanaya. Waa wax la yaaba. Caqligoodii iyo ujeedadoodiina waxay noqotay inay halkaa shirkadaas u meegaan. Waa curyaamin dhaqaale. Waa ujeeddo gaara. Shirkadan beelaha Soomaaliland way ka wada muuqdaan oo sheer way ku wada leeyihiin. Haddana waxaasi uma qurqursane. Waxaa u qurqursan danta dahabshiil iyo danta inaa sucidin la fuliyo ayaa taasi ujeeddadoodu tahay. waxaabay u yaqaanaa shirkadda mid garxajis aqal xumaantooda weliba. Tallaabooyinkii u horreeyey ee la qaadayna shirkadaha la weeraray, shirkadii kalluunka indha tooshlaha oo laba nin oo ashuraaka ku ahaayeen in beesha garxajiska soo jeeda iyo in beesha carabka soo jeeda si bilaa sababa wasiirkii dhammaa oo weligiiba meer arag iyo meel ay ku taallaba urshad waa kiskeeri waan waana joojiyay oo liisankiiba kala noqday. Wax allaale wax sababa uu ku sababeeyo uu joojiyayna uu garan waayo. Yacni ujeedda waxaa ahayd cid loo jeedo oo la rabo in la curyaamiyo dhaqaalahooda. Tii ina geela carab ayaa iyadana u weydeen wailaa Jabuuti lala kaashaday.
iminkana waxay ka shidan tahay bay taagan tahay sidii tirisom meesha loogu saari lahaa. Subxaan, waa shirkadii dalka xaqa ku lahayd ee shahaadooyinka la siin lahaa. 20 sano ayay dadka usoo adeegaysay oo ay horumar walba ka qayb qaadatay oo ay gurmad walba ka qayb qaadatay. Abaal waxaa looga dhigay in la yidhaahdo sidii meeshaba looga saari lahaabaan ayaa filigeeda qabanaya. Waa shirkadda dalka xaqa ku lahayd ee intaa usoo dadaalisay, ee intaas inay caalamka la tallaabsadaan shacbiga Soomaaliya ku dadaalisay, ama caalamka ama Afrika inay dhaafiso ayay ku dadaalisay shirkadaas qeybteeda isgaarsiintu. Halkii yacni shahaado sharaf lagu guddoosi lahaa ayaa waajib waxaa looga dhigay in la yidhaah tilisom waxa laga saaraba meesha laga takhaluso. Tilisom madalkii gudubka gasho waa maya siday u caawiso shacbiga Soomaaliland ee ay ugu heegan kartay haryo habeen. Shirkad lala dhisimi karaa ma jirto. Oo marka xaqiiqda laga hadlayo, mar haddaan gudubin, ujeedadu waa maxay? Ujeedada dadka araa loo fuliya. Mid sanad wixiisu socdeen 1 sano ayaa loo fuliya. Dhaqanka loo socdo waa dhaqan indhala-aana, waa dhaqan bareera, waa dhaqan dulmiya. Qaarna sacabka iska tumayaan oo odayaal waaweyn baad arkaysaa xukuumadda ay kolba fariin soo farayaan. Cidda weerarka badana ku socdaana waa beesha garxajis iyo beesha carab. Waad arkaysa maayarku inuu cagafyo gelinayay baymustas ganacsata yar soo koraysa, bal orodo wadada bis labada dhinac ka marta ee 4 dhinac ka marta, bal orod mar ma mari kartid. Muxuu cagafta u gelin waayay? Cagaftu maxaa ka suuqan yaray carabkii garxajiska usoo dhaqaaqdaa? Miyaana xaggan kale usoo dhaqaaqin? Bal orod inay kahafan iyo farasku sida suuqii u kala xidhan arag. Ee wadooyinkii ugu waaweynaa ay dhex degan yihiin wada bannayn maaha, waa ganacsiga yar ee faraha badan ee soo koraya sidii loo curyaaminayay. Cid kasta oo ganacsataa oo weliba beelaha labada beelood kusoo jeeda, siiba labadaa beelood kusoo jeeda, kooda yar ee gaar jeeblaha ah iyo ka u weyn intaba, iyo ganacsiga ugu sarreeyaaba intaba dagaalka jeegaantu iyo heshiiskooda in la curyaamiyo. Dadkiina been baa loo sheegay. Masala odhan yaa tilisom saadka sixirbeerka qaalgariyay. Waxaa dadkii caqligooda weliba waxaa lagu shubanaya. Soo tan xukuumaddu ilaa xalay la wareegaysay ha qaadanina shilinkii Soomaaliland tilisom ha ka qaadanina ee lacagta weliba ku bixinaysa. Maxaa dhahay iskii ridaya in bahaasha ha iska bareeraan, ha yidhaahdo musabiix ha ku dhawaaqo shirkadda tilisom dalka waanu ka joojinayba. Hadba meel maxay uga soo wareegayaan? Ay hadba munaafiqad yar la soo maleegayaan? Ay hadba kolba wax usoo adeegsanayaan? Habareera xukuumaddu sheegaanta ah habareedo waxaad tiraahdaa tilisom waanu xayirnay.
والله هو وح قاعد يقعد له وح تبرينا وح عرض طنان فوق جرح السيارة بستلا ما أركي كرو والله وبالله وطلع هنا عرض طنان وحنا يكون رقم يان مرك الله جاي الله الله جاي عمس وي عرضنا يا حقيقة لا سوى شيء si atana oo pareera oo ku gabasho lahayn ayaa loo socdaa loo bariirayaa weliba oo la rabaa dalka inaana cid kale ganacsi ka yeelan oo jeegaanahay oo la rabaa in shirkad kale aana dalka ka muuqan oo jeegaanahay shirkadaha jeegaanta in dalka loo xiro ganacsatada kale loo xiro halkaasaa baash maraysa halkaas ayay maraysaa maanta shirkada tilson shirkad reera may ahayn shirkad shacbiga soomaalilan ka wada muuqdo ayay ahay oo shacbigoodu si fiican ugu adeegta oo bilaa qabyaalada oo loogu siman yahay waa shirkadda keliya ee shaqaalaheedu dhammaan beelaha Soomaaliland ka kooban aqligoodan wax ka dhaaracsan waa shirkadda garxajis hal diidisa keeda ay ku xuqata ma weydo marba koonaha ka soo wareega warxiniyahay leeyihiin ha ku bareeraan waxay yidhaahdaan waa la xayira iyagaa awoodi haysta iyagaa ciidankii haysta maxay kulba dad ummadda kulba dhinac been uga sheegayaan maxay kulba wax yacni munaafiqad dadka ka dhex dhigayaan boqol wax sixirbararkaan jibinaya mee sixirbararka jibinaya tilisum saadkii joojisay mee haddaba sixirbararka ummaddii beenta u sheegayeen sixir bararka xukuumadda ka koowa waxaana loo heshiiyey ummadda soomaaliland iyo shacbiga soomaaliland ayaa loo heshiiyey uun geedna loogu soo gabanahay cid kana haysana jirin sixir bararka ay leeyihiin ummadda waanu jabinayna maxaa sii kiciyey haddaba tiri samsaadkii waa tii joojisay maxaa sii kiciyey intii saadka la joojiyey maxaa sii kiciyey shacbigu taa haysweydiiyo hataa waxaysataan inay ummad ka naxayaan qawlaysatadani meeday hantidii muslim iyo gaalba shacbiga soomaaliland lagu caawiyey in biyo loogu soo saaro halkay martay ma isweydiiyeen dadku sixir barar baanu jabinaynaa unbay hayaano dadkay been u sheegayaan iyagoo cid kale ku duulimaad ku ahe balwakaasi hadday xiniyo leeyihiin oo ay shacbi ka naxayaan oo ay ummadu naxayaan bal maatidaa biyola-aantu hayso lacagtiiba lagu caawiyey ee biyaha bal ha ka sheekayaan oo ha ka hadlaan kama hadli karaan waa lacag iyo waa qaybsadeen waa xaqiiqtaas waa lacag la qaybsada oo rag jeebadahooda ku dhacday raggii baa weliba hargeysada dhex taxta xaashaya ummada lacagtoodii biyaha goostay ayaa haddana hargeysa weliba dhex taxta xaashaya waxaan leeyahay cid ummadu naxaysa haddaba ma jirtay cid baa shaqaysanaysa oo doonaysa dalkan inaan cid kalena ka talin cid kalena ka muuqan ama ganacsata haato ama siyaasi haato meel kastoo ay tahayba soo bax baa laleeyay ay sacabka leefsa
arabiga xasni iska hurda marna mid cisho weyn baa loo soo diraya marna mid cisho yar baa loo soo diray guriga walaalay arabe tabeeta qaado reerihiin soo sheeg amar subxaana waxaan leeyahay runtu waa biyo kama dhibcaan waa dagaal dhinac walba laga soo qaaday oo aan loo ka aabayay lahayn oo aan birmageyda la eegahayn oo wax un haween la eegahayn oo wax allaale wax la eegayaaba aana jir inaan la xidho hablo la caayo shirkado la weeraro suuqa ganacsiga yararo cagafiligeliyo cid loo kala aabo yeelaya ma jirto. Arabiya kale xajis waxay halka ka yihiin Falastiin iyo hargeysa ka noqdeen ama Soomaaliland baa ka noqdeen. Maalin walbana yuhuud baa marna cagafigelinaysa marna fooqyadooda duminaysa. Waxaan runtii iskugu sheegi weyne waynu iska qusqusleynaa, waynu iska sheekaysanaynaa, waxaaniba shidanaaba shidan baynu ku jirnaa. Haddaba waa lagu soo tirsaday oo talaa lagu soo gaaray oo go-aan baa lagugu soo gaaray. Xaqiiq weeyaan ama qaada ama ha qaadan, go-aan baa lagugu soo tirsado lagu soo gaaray inaan dalkana waxba ka noqonin, mustirkaaguna aanu ka muuqan, ganacsatadaada la curyaamiyo, shacbigaaga la curyaamiyo, aada noqoto dad ku hoos nool. Taasaa lagu soo tirsaday. Haddaad qaadanaysa iyo haddaanu qaadanayn. Sidii Falastiin in maalin walba cagaf lagu geliyo, maalin walba qaar la xiro, maalin walbana aada meyd sii sidato. Oo aan dhigna lagu dhigin weliba. Ayaa kugu soo tirsaday. Umana haysana rag noo soo tirsada, badankeenu uma haysano, badankeenu khiyaali kaliya isugu jirnaa. Barna hadalkoodaaba qaataan, ragaa kuu soo tirsaday ayaa weliba hadalkoodii aanu qaadan. Subxaan, waxay doqonta usha agteeda ku dhufa haddii garan weydiina gogogeli. Marka boqol mushkac baa sidaa laynoogu eegay. Markaynu aynu ka hadli weynay ayaa gogol laynoo gelinaya. Waxaan leeyahay way u fududay maanta, waayo mabay arag cid war xaqdarada jooji oran karta, mabay arag. Waxay arkeen weliba dadka sidaa loogu soo duulay oo iyagii weliba la adeegsanayo oo kuwadii ugu magaca waaweynaa ee ugu siyaasanaa weliba la adeegsanayo ayay weliba ku qaybsan yihiin, oo salaadiintaadii la adeegsanayo oo cuqaashaadii la adeegsanayo. Dadka halkama hadlay waa carabiya garxajis, kuwaa lagu soo duulay haddana la adeegsanaya. Maxaynu indhaha iskaga ridaynaa? Aynu uma jirtayn isku haysanaa weliba oo bala ka dhacday. Wallaahi inaynaan ahayn midka, inaynaan ahayn sidaa Israa'iil Falastiin u haysto ayaynu si ka hoosaysa ayaynu maanta maraynaa. Oo aynu aaminsanahayba in dalka Jeegaan leedahay binu aaminsanahay. Dalkii shisaad adugtii loogu soo halgamayay ee loogu soo dhibanayay ee kumanaanka geesi iyo kumanaanka sarkaal
aynu soo sadqaynay. Ayaa maanta lagu leeyahay waxba ma tihid, oo weliba lagu arkaa cadow oo la leeyahay, weliba ummaddii lagu gelinaya waa cadowga Soomaaliland. Adoo lagu dhacay oo lagu dilay oo weliba lagu boobayo ayaa haddana lagu leeyahay waa cadowga Soomaaliland. Kuwii beelaha ka soo jeeday ee ka hadli lahaa ee beelaha matalayayna ay shacabka u tumayeen inay leeyihiin waa run, waa reeraha iyagu istajiya, reeraha iyagu dalka ka hor imanaya qaranimada buu kuleeyahay weliba. Runtana iskuma sheegi karno, waan kala baqayna. Oo kuwii sidaa ahaa ee laynoo soo adeegsanayay waa jiibkaa reer reer baynu leenoo juuq ma odhan karno. Waa xaqiiq weeyaan gudiyahay imaad goyseen haddaanu barkay kugu jirin. War jeegaan waxba kaama qaadi karto, laakiin waxay wax kaa qaaday ku goystay markay cid ay kuu soo adeegsato ay gacanta ku haysato, markay haysato siyaasiyiin ay kuu soo adeegsanayso, markay haysato salaadiin ay kuu soo adeegsanayso, markay haysato cuqaal ay kuu soo adeegsanayso, markaasay jeegaantu ku goysay mididedu. Mar walba TV-yadan ku arkaynaa raggii noogu magacaabawayna halkaas soo fadhiisanayo afka jeegaanta ku hadlaya oo fariimo la soo farayo, juuqna uma odhan karno. Markaynu ku weynaa daawanayno inaynu jeegaan wax kale ku nidhaahnaaba waa xaqdar. Markaa intaynu kuwaa daawanayna aynu kuwaa hoosta ku wadano aynu leenahay jilib hebel buu ka soo jeedaa, wallaahi waa xaaraan inuu jeegaantana wax nidhaahno. Markaa waynu tashan kari weyne, waynu isku duubni waynu sameyn kari weyne. Rag kuu soo tashaday oo isku duuba rag iyo dumarba, sheekh iyo shariifba, kii dalka joogay iyo kii gudaha joogay, aada moodo hal subax inay hal qowl wada wataan oo ay isku wax la soo kalahaan. Ayaanu maalin oo dhan weerarinaanu caayna halkan xaafadaheennan waxaa inoo dhex fadhiya kuwii ay wax soo fariyeen ee tuugtaha ilaa rafqaatayaashaha, waanu leenahay waa ree hebelo, waana laandheeraa. Ilaa ay ka caagaan oo shaqo laga qabto ragga lasoo diray cidna laiskama celin karo. Xaqiiqdaha laisku sheegay, sirna ma yeelan kartid, talana ma yeelanaysid. Halkaa waxaad maanta kaga soo shirtaa ama axmed dhagax kaga soo shirta ama gacan libaaxa kaga soo shirta ama maxamed haybaad kusoo shirto ama beligubadlaad kusoo shirta ama salaaxa kusoo shirta ama ood weynaad kusoo shirto, isla sikinkaba madaxtooyadu dhex yaalaa iyo guriga jeegaan looga talayo ayuu dhex yaalaa. Islaam sikinka madaxtooyada iyo guryaha jeegaan looga taliyo ayuu dhex yaalaa. Ka u geynayaana waa raggii noogu magacaweynaa weliba. Ilaahay dulli kurid waa dulliye. Marka sidaa tahay waa gudin yahay imaad goyseen haddaan barkay kugu jiro. Markaa waxaa xaq noqotay in ganacsigaagii iyo baayac mushtarkaagii ama ha yaraaday ama ha weynaaday la yidhaahdo oo daha loo jiidayagana
ayaa haddana leeyahay. qofka bini'aadmigii haddii aanu naftiisa xaqiiqda u sheegin, cid kalena uma sheegayso. waxaan leeyahay anuu labadaa reer ee garxashis iyo harabe la yidhaha mataanaha si cadaana laydinku soo duugo, ama umad noqda oo tashada oo hal mabda' la kaalaya oo tala cad yeesha. haddii kale meel walba qofka taagan tururugta inuu ka kurro yaa inoo joojinayada in maantana qaylo cid inoo joojinaysaa ma jirto. kii miiska garaaci lah iyagu kaba qaadu yahay. shacbiga kale iyo dadkayga kale maatadaana cidiba ma arkayso, indhaanana lagama arkayo, dhegahana nalagama maqlayo. dab waxaan leeyahay siduu qeyrkaa kuugu tashaday markaad ugu tashato ayaad iska celin kartaa, xaqaagana aad soo dhacsan kartaa. gar iyo gardaraba inay ummaddu mabda yeelato isku raacda mid weeye. sidaa jeegaantaba gardarada iyo dulmiga isku raacday iyo cadaalad dara isku raacday, yacni waa talo ay yeesheen waxaa iskuu soo raacay. adigii sidaa lagugu soo tashadayna waxba ma daraysan. wataa maalinba meel yar lagaga soo wareegay ee mar lagu odhanaya tooshlihii liisankii waa lagala noqday kalluunka, ee mar lagu odhanaya tirisomba sidana dhinac walba waa lagaa soo weeraray, ee mar maayar yaro calool weyn isagoo wata 14 xildhibaan oo arab iyo garxajsi isagoo wata ayaa layidhi kaaleyo dadkiina soo doortay cagafiin soo geliyo oo daba socday sida xoolaha saa u daba socday. miyaana rag xiyaley ahayn marka lagu lahaa kaalay cagafyada soo geliya suuqiini iyo dadkiidan doorta ordoyna gaafana geliya cadaan iyo faraska maxay odhan waayeen iyo oromadan ay kasoo buuxiyeen oryatanka dhinacyadiisa. waa wax lala yaabo, waa arrin la yaabkeedan. waxaan leeyahay markaad wax badan eegto, yani waxaad arkaysaa is shacbigan iyo beelahan sheegayo ciddii ka mas-uulka ahayd inay dhibtanba geysteen 14 xildhibaan baa wallaahi daba socday markii cagafyadsaa loo geliyey, ee ganacsatadooda yar la curyaaminayay, oo marna oo xogayihii dowladda hoose ayaa la socda, oo maayar ku-xigeenkii baa la socda, oo weliba hadlayeen labaduba oo ilaahay waa nagaa wadooyinkii banaynay, waa naga sidan banayn, bal waxaan ka warrama. markaasaa la odhanayaa maayar ku-xigeen baynu leenahay, markaasaa la odhanayaa xildhibaanaynu leenahay kufaanayna, sa la odhanaya xogahayaynu leenahay kufaanayna, war waxba ma lihin, waa tuug cid u shaqaysa. ee runtaa laysku sheego oo mid waliba isagoo reer hebelay nuftada ku wadanaa. ma 7 xildhibaan baa cagafyad ganacsatadu gashan lahaa maayar kor socdo, 14 xildhibaan bay hayaan maayar ku-xigeenkii iyo xogaayihiiba la socdeen, ma yidhahdaan orodo reerkiina soo geli cagafyada horta,
adaa maayarkii reerkiina horta ku horree markaad kiina kusoo horsaa kaygana la gelinaya cagab. Waxaan la yaab 100 arrin oo noocaasa lagu eega oynu u adeegina weliba iyaga. Wadda keliya laguma sameeyo, lacagtii cashuurta lagaa qaadaa weliba jigjigeelya koobur iyo xaraar iyo meel walba wadooyin lagu sameeyey kuwii rooga haya. Marka la furayana maayar ku-xigeenkii yaa laodhanaya xogayahoo kaale fura yaa far xildhibaano arabiyakan xajka kasoo jeeda ka waran caqli xumada intaa le. Lacagta miisaaniyadda ee intaasoo wado lagu sameynayana iyagaa saxiya weliba. Gudin yahay imaad guusan hadda amarkay kugu jir ma odhan karayaan lacagtan ma ansixinayno marka wado koodbuur laga sameeyo hatanaha laga sameeyo ma odhan karaan dee. Xaqiiqda la iskugu sheegi waa lacagta miisaaniyadda dowladda hoose 25 xildhibaan baa soo fadhiisto oo ansixiya. Iyo xogayihii dowladda hoose hadba waxay ku baxaysaa lacagtaas. Shan wada imika ugu dambeeya shan wada ansixiyeen, shanta wada ansixiyeenba waa koodbuur, waa koodbuur iyo 26 juun. Shantii waa ansixiyeenba haddana saddex kale ka dambeysiiye. Bal caqligooda idin sheegayaa 8 wada ansixiyeen, 8diiba daantaas ahayd. Iyagu meanay dad ka iman oo dad soo dooran, meana deegaana ka iman, maloomo ooyaan bay hayaan, dee malaba ku dhalanta kacaanka ay kasoo kaxaysteen bay hayaan. Soo malayna inay kuwa hayaan, ma hadda rag ummad ka timid oo ummad soo doortay oo degmooyin ka yimid, ilama ahaan ragga saas. Xaqiiqda in la isku sheegaa fiican. Kuwaasaynu haddana caabudaynaa oo aynu xaafadaheenna ku dhexaysanaa, oo aynu leenahay waxaanu leenahay golo deegaan, waxaanu leenahay baarlamaan, subxaan allah, waxa la yaab waxa la yaab markaad wax badan eegto dadku inay si qaliban yihiin baan u haystaa qalbigooda, sida kale ay rogan yihiin. Weli mee aragta xildhibaane kasoo jeeda maxamuud haybe, axmed dhagax, gacan libaax, maxaa ku dhahdaa macalin haaruun oo weli leh xaafadeedii waa in wado loo dhisaa dadkina soo doorta, ma dhicin, mana odhan karaan, ma odhan karaan. Mee qalabkii dowladda hoose ee kaalintii dowladda hoose la siistay, cagafyadii dowladda hoose, shirkad inta laga dhigay oo la yidhi waa shirkad ayay daanta ka shaqeysaa, mee oo aanay xeradii dowladda hoose ku jirin oo wixii qalab ahaa ee kaalintaa dowladda hoose la yidhi waa la siiyey. Mid keliya oo oran kara war qalabka geerishka dowladda hoose la soo dhex dhigo ma jiro, waxaa la geeyey buurta kala jeexa. In yaro ma yaraa lacagta kurta oo maalin walba daantaasaa laga kareynayaa, haddii iskuul yarba wada loogu sameynayaa wax walba lacagtaas waa rag baa jeebkooda saa ugu dhacaysa. Marka war rabo, marka maxaan kaa canaanana kii aynu diranay ee aynu dooranay ayaa markuu waxaa sameynayay ag taagan oo ka raaliya oo u saxiixayay. Waxaan waa maanta haddii la yidhaahdo shirkadda Tirisom liisankiina waa lagala noqonayaa, waa la xayirayaa, yaa saxiixayaad haysta
kuwa ugu horreeyay ee saxeexaya waa salaadiinta iyo siyaasiyiintaada. ee weliba inta TV-ga soo fadhiistaan doona tiri sabta u weyna kadeedii bagaa la xayira. marka makaasa kugu cadowga amarka soo bixiyay mise kaaga sidaa la kugu cadowga kaaga sidaa la kaaga xun cid walba haddana waynu caabudaynaa waxaan ku caabudaynaa inuu ree hebel yahay uu sidaa inoo dhex maraya isagoo waxaasoo dhan samaynaya. aada baan kuu salaamay. waxay ayuu weliba haddana isagoo waxaa samaynaya oo aanay ka qasnayn ayuu haddana siduu doono inuu dhex taxtaxaashaya waa ninka xumaanta sameeya isagoo kii dhuuma jiray maanta haddaba ma dhumanayaan. wuxuu helay dad buu helay reer hebelnimo ku taageersan mana dhuumanayo. kuwaasoo miidhan baa haddaba lagu haystaa oo hangoola ah oo maalinta inta nabad hangool oo hangoolaho ooda sida ooda lagu soo jiidayo ayaa lagu haystaa. waxaan markaa leeyahay ma dhacday weli deegaan la xisaabtamo xildhibaanadiisii hadday baarlamaan tahay hadday guurti tahay hadday golo deegaan tahay bal waa kuwii aynu dooranay ee wakiilka inaga ahaaye waa teeg beesha weli la xisaabtantay ee tiri soo fadhiista. cali maxamed oo aad baan ku salaamaynaa. ma dhacaysa been la xisaabtantay weli golaheeda deegaanka baarlamaankeeda guurtideeda oo tiri war bal deegaankani waa kii ku doortay waa shacbigaad matalaysay bal kaalay oo soo fadhiiso shacbigii baa kula xisaabtamaya kusoo doortay eed wakiilka ka ahayd weli maynaan odhan weli maynaan odhan intaas. markaynu keeni la xisaabtami weyne wakiilka inaga ahaa ee laalifqaataan noqday maxaan cid kale kula xisaabtama maxaan cid kale juudu idhaahdaa kaygii baaba la xisaabtami kari lahay aan doortay ayaaba la odhan kari lahay warbal kaalay shacbigii iyo deegaankii lagaa soo doortay ayaa ku rabo maanta soo dhex fadhiiso waa lagula xisaabtamaya. ma odhan karayno hadduu weliba waxbaba yuu kuu qabanay hadduu weliba hagardaamada uun kaala tago uu kaa daayo ciilba maad qabteen adigoo doortay buu haddana weliba maalin walba laalish kuu soo qaataa iyo hagardaamadaad ka shaqaynaya. raggii soo diray ina halkaasay dhabar ku jifsan qosolka halkaa kaa daawanayan sida shaashada iyagu halkaa kaa daawanayan sida rimuudkane saas rimuud bay saa ugu hagayaan weliba. weliba rimuud ayay saa ugu hagayaan. subxaan oo marna foliyamkaaga ay dalacayaan hebel hebel gee ha hadla imika iyagaa waxaan kuuri dhinacay doonaan u hagaya markay sidaa tahay waa gudin yahay imaad guusay hadda amarkii kugu jira xaqiiqda hala isku sheeg beentu ma fiicna runta haddaan isku sheegin war ma sacad muuse u bareeri lahaa maanta garxaj siyaarab maxaan xaqiiqda isku sheegi weyn maxaa mar jeclaa ay bareeri lahayd ma sacad muuse ay bareeri lahaa xiniyaha ay igu bareerayaan halku ka yimid wax walbay igula kacayaan halkay ka keeneen adigay kaasoo qaateen adiga laftigaaga arab iyo garxajis bay kasoo qaateen iyaguna kuuma imanayaan laakiin qaar bay sidaa u darawalinayaan ugu adeeganayaan. waa xaqiiqa
maanta muuse biixina iibuu soo bareeri kara jeegaana iibay soo bareeri karteen maa yaryaro calool kuusana cagafi dadkayga muu gelin kareen haddaba cidda ku dishay ogow cidda boqonta ku geysay ogow ee sacabka u tumayso maalin oo dhan sidaada joogto hebel waa la dheer asalaamu calaykum saciid haybe calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu waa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 a
haa alxamdulilah kolley arrimahan aanu ka hadlaynayna waad la socotay. والله والله الصعدة مركز كسته برنامج شاق ولكن يقول حتى بظن خير في قبة والله الصعدة واي وحي فكره عاد واد نقدر استنكر تا واد نقرا قيب قادن كرتا ما هذا اللي سعتي وهذا بامري وهذا ولكن عبد الغني هورتا ماشن امك شفتان بروبل كذي يظل قد تبني تتوسط كهر ما ملكي هو رأيك شري ده واتذا بدنا دون كي يبي انت صعد دانو صور دوفين قلت واحد وقال تبقى عدن امك تشوكتا امك هللها سومال لان سيابهان هرقيرسا يا سومال لان بقى الكلسوني دي لقالوا نقضي حقي عالمك واي تاس وحا كسيون سيد دليل وكون كل بايا عايا الطيارة دي سكول يحدي لي الطيارة دي لولا صور ديرو اللي هي بلو اي كراعو قلقلن سوقاتو اي دلكي سومال لان وحا لقلي مرحلات اضف فرحن دولدو حد قد بيسيها كريد دولدو كتشستو حويان دولدي داهر يالا قد بيسي اي هذا ما يدك بحال لي قدبون وحد لي قدبون كل يوم كواتن دول عصب الصور لواقعي دو بدل الصور لواقعي رمحان عبد الغني اللي بدل انه السوق نهي سفي عن لما انه صاحب انا هاي ولي ما نقوى كاي قديم سنة هاي قدومي عبد الرحمن عرو دي قربه ولي تشغني لشني لا تكي سنة قد بيسي فيلم يسيقي فاس على وريقه يرير يعني وقانو فيلم ولي تشغني marka anu xoran lahaa labada shakhsi waxa fiican imikan saaxadda siyaasadda ka baxaan si ay dadkan xuquuqdoodii iyo xuquuqdansiga arrimahoodii iyo masiirkoodii ay u soo ceshadaan meesha ciyaar maaha labadan kaftan bay u arkaan masiir ummad baa meesha ku baabaday beelihii way isqaadi kari waayeen dhibaatooyin badan baa ka jira siyaasaddii walla kulmiye wuu mugaransa aad bi aad buu ku raftay xumaan badan buu geystay dadkii buu isku diray beelihii buu isku diray برلمان كيني كلا برلمان كي كليا هاي السنة بقى أيوة والله وحاجة داعية وكلب ك تكاد يقدر مقرن سنة يفسدو هاي كليب دولت والله مو موقتهم ماشي واحد رو لور لورد بقى مقضي عصابة بركا ونهان واتدر كل حراش يو وكلب مقرن سنة عربي اللي جاي الحراش اللي يبينه يو ولا ليه كلا يلو كلا انت قوست انت قاتا كل اللي ددت كي غربت شو السومال لندر كي حقيقة دبدت شو كي من بقى أقبل مايو ciidiisa hooyo in waxaa lagu sameeyay xad gudubka inta leeg mana aqbalay inuu ajnabi ka noqdo dalkiisa hooyo mana yeelayo taasaan ugu hubaa laakiin idinka waxaa la gudboon waan anagu inta qurbaha joognay waan dhaqaaqnay inta dhaqaaqnay lacagiina ka soo xayirna adduunka waa ka kolba saadka ku mareysanaya la saadka la xidho saadka la dadkiina saadka la rafaadsay inuu kaalmaha shidaalka dadkii shidaalka ka goosanayaan wararkuna soo gaadhay hargeysa dadkii shidaalka batroolka kaalinta shidaalka ayay dadkii shidaalka kaga goosanaya duruuf xumo ka jirta Soomaaliland iyaguna naceeb shirkadu bay waxaanu sameeyay wuxuu waa naceeb ba ka imaray marka naceeb hadduu bato shucuubtu weys mugaraasa weys ku soo diyaar garowday iyada soo hubaysa marka maalinta uu meesha shacab beelaha joogay imika way soo hubaynayaan haddii dee wanaag ku tegi waayaan dee xoog bay ku tegayaan nina ma ogola gobol uu joogo dee in dadkiisa lagu tacadiyo kulmiye waayo de waa kii dadka abaarta ku daawanayay kulmiye waayo de waa kii dadka cabdigaasa magaraasa beenta u sheegaya xoolahooda iyo hantidooda ku daawanayay iyo shuban biyoodka si fiican si fiican dulal kale iibinayay dhibaatooyin badan kasi iyadoo taas ummadda Soomaaliya u dulqaadanaysa islahaa bal ha dhammaysto oo todoba maalin kaliya un bay lahaayeen maalintii doorashada waa laga fadiray waa adigii dee aan joognay aniga adigu hargeysa joognay arkinay si fiican ina ka yara soo talka la dhaayso $20,000 la wareegayo barki dabayna fada ku qabtay meesha ku dhirbaxay si fiican
markaas meeshii loo talagelin la bidgeliyo ka dhalato laba talagelin bukaanasa fawda loo diyaar garoobay aniguna degdeg baan ايه soo sameynay سحاب degdeg ah waayo haddaan la aqno meesha dagaal fawda ka dhacoto oo de wax cadaaladii iyo de dowlad moodi inay dadku cadaalad ka sameynayso teeda labaad waxyaalaha fawaxisha ugu xun ee la yaabo bal kasta waxay ku dhahay cadaalad cadaalad ma jirto maxkamadihii iyagaa isku biiro isku galay maba xishoon ayaa xishoodkii way dhaafeen bad odhanmaysi waa dad Soomaaliland dalbaad ciidda la degan iyagii baa meel kastaba galgalay waxaan way kan ugu dhaafeen xishood bashaarayaa xaqiiq weyaan. xishoodkii way ku deysay khalaas way deysay marka anigu waxa dowladda cusub imika madaxweynaha Mustafa Martin ayuu baan ku rajo ka qabnaa wejiga runta ee siyaasadda labadan bay noqotay mucaaradda imika jooga anigu waxaan ku oran lahaa amba ha iska tageen dadka shacabka wejigooda ha ka qariyeen ka tageen iyagu dadka shacabka go'aan rasmi ah qaateen beelahuna xaq ba leeyihiin inay shiraan idinkuna 18 Abriil baa shiraysa hadda beesha carab tihiin anaguna gal xajs waxaan shirnaa beesha 15 magaraansa bisha والله ابريل الصعداء دولة عصوبنا الشركة وينهذي كوبان إنجلس وح كده عيا لبي طبعا كده كده عيا بشان صوص عطا دي أنا كده ايه داون كل من أفر كوفي ذا بعلاق يو أفر قاعد مقرنسا فضل العكتة كده شفتها كل شو بقى ضد سلا ضد وزيره أول يقول بتاعنا دوني إن سكوسين ولا ذان هاي كلي دي روحي دولي روحي دولة نمو أي دلين روحي دولة واحد واحد ila dawladda waxa la walaalo ku noqonaysa marka dadku isku xuquuq yihiin dadku isku dareen yihiin isku magaraansa dalkii wax ku leeyahay laakiin marka la leeyahay yani reer kulmiyo dhan waxa uu aqaan inay khaymin yihiin dil baan aanu kula jeclahay yani waxa la doonayaa in lagu xukumo magaraansa saraakiishu dhan dil baan jeclahay waa sababta keentay waana dacsa magaraansa sababta keentay tusaalaha ku siinayo يعني دل كودي بنات بأي دل كله سوء هذاك سري بس دل كله ده شارع عدو سري إمارات كله دقالة كسوقاتان إيه ده فوضى كوراق فوتشري كسوقاتان من تشبوت يا كان سخط كسوق ريال فوضى يعني هنا بيس دل كله ميان دل كودي بي دل كا دل كم مين دلائل إلهي مهردو إلهي سوء شيء ده دل كله سوء شيء ده عرفت صوما وكم حوي هدي اللي دل البن يقول سوء هذاك سنة أو دل كمان فوضى قليل عشان مصالح هنا هذا طبعا يقول سعيد يوسف هيبة waxaan halkan ka cadeynayaa waxna kala dowladaha nagu yiri waan soo taageerinaayo lacag la yucda wala yuxsan ma garat oo hubo kaliya hubkana waa soo gelina cid loo joojimayso ma garat cid loo joojina ma jirto dib baa loo noqonayaa 4-9-kii jawigii 4-9-kii bay soo celiyeen anaguna diyaar baa la nahay 4-9-kii jawigeedii iyo hawadeedii bay soo celiyeen anaguna waan soo celinaynaa yarna waanu nahay waana ku mahadcelinna dalkaana soo taageera muddana magaciisana sheego dalka ayri lacag iyo wax doonto in sinay qaat oo xuduudkiina difaac marka waxa weeye kuwan qarnimo naga ma dhaxeeyso هلو سعيد هلو سعيد حاجة خط كان يرقى أي ساعة توك اللي بدلي وحلا يا حي وحي ان ظلمك يا عدالة الرضا ظلك كل حصولا ما ها وح يندها لقى الله من كرو مركع قدر الله يكو ان ومد بريرة وقبيلة ديسن وتلدي ذا يو ان وحي ديبا وطا وحقيقة أركبها
maaha wax fudud. Sheegina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Gabadh Fariidina way ogtahay, duqonna loo sheegi maayo. Siciidoo dibi socodso khadka gwaya waa xaqiiqda. Ninkuu yidhi sinaalmayna aanda Diid sariintiisa ma sagaasha baa tiisu sadka waa wadaagtaa. وآخر سبب أنو هاد طبعا واحد تاجنا واحد تاجنا حتى أنو إس الصحة لحظيرة والله إنا أنا تاجنا كلمة تنبرا يقورا كري طلابة تنبرا يقو سوق عادي كري مركن كنت كاملين أنا أعرف شركة وربحنا حينا anagoo hal mid aanu ayaanu ayaa ayaa ayaan shaqa ka soo bixi doona garxajsina waxaan ku rabnaa isagoo hal mid ah ayaa shirka gacan libax lagu qabanay kara maalinta shirka marka laga soo baxo maalintaas aynu eegi doonaa bal jeegaan dambe oo tallaabo dambe ama kelmad dambe leh markaas ayaa la arkay. Ninkii garxajisa ama carabe la arkay jeegaanta inuu soo adeegayo oo isagoo jeegaanta ka socda labada beelaha dhex yimaada waa dil waa qodobada ka soo bixi doona shirarka. Waxaan leeyahay dayar laba bilood ka yar wiil ka yar ayaa inoo hadhay uleeni dambe oo dhubuqdhubuq sii leh ama sultaan dambe oo dhubuqdhubuq sii leh ama caaqil dhubuqdhubuq sii leh ama siyaasi ku sii dhubuqdhubuq leh oo dambe inaan la arkay awoodda jeegaana markaasa la ogaan doonaa ciddiina dilaysay inay ku weynaa dhubuqdhubuqda ku sii hayay ay yihiin iyo in kale markaas dadka lacad ogaanaysa halaya mutayar mutayar ayaa ka hadhay jeegaanta sidii lagu soo afjaray wax yar baa ka runtay tegeysaa run runtay tegeysaa yow walbuuxu waxaana ku noqday kuwa mirmirka ay wataane soo hor yaacaya lagaga soo diray kuwa iyaga matana dabi ku jira ule iyo bilowa soo fasanta mididoodi kuwa kuwa lagu adeegsay buyri qaatayaasha ah caaqil ha ahaado sultaan ha ahaado siyaasi ha ahaado waxaan ugu baaqayaa bisha afraad gudaheeda ee labada shir shirka arabiya shirka garxaj laga soo baxay intaasaa ugu haray ama dariiqa saxaabay noqon doona
ama gowracoodi iyagu meydkooda halkaa soo waray baa la tusay. waxaan waa taladu ma aha idinku, waxaa la yaab intii sheegaan baa dumar cayday. War in dumarkaaga la caayo, in ganacsatadaada la curyaamiyo, in sultaankaaga kabaqaad laga dhigo, in sidii Falastiin cagafisidaa lagu geliyo ayaa lagugu talagalay. xaqiiqdatii hal isku sheego, waxaad leedahay maxay caayeen? Waaba lagugu soo tashadaan kuwe in lagu caayo maaha inay ku curyaamiyaan nafta. Hadday kaa qaadi karayaan baanay ayaana mirid ay kaaga qaadi lahaayeen. Xaqiiqda isku sheego, cayibdu waaba cayib aynu ku hadlayna, aan leenahay hablaabla waa nafta inay ka qaadaan ayay go-aankoodu ahaaba. dalkaa dhan inaana talo ku yeelan ayaa lagugu soo tashaday, inaad bayac mushtarkaagu ka muuqan baa lagugu soo tashaday. Yacni nolol oo dhan sidii lagaaga dagaalami lahaa baa lagugu soo tashaday. waxaad ka yeelisa yeel ha oran maxaa lay caay, waa lagugu soo tashaday ba ha barin, xaal ha ka doonin, ka jawaab jawaabteeda oo saxa. Si وحقيقة ما كان واحد لين ينكو صوت الشضي يال أرك تقول بير سعد مصوت أنت قرض كشيء لو حاس حال بركب حنينه إنك أولي بيجي حال سينا أنا كنت أقول شيء لأنا إنك حال سينا أولي كوي هبلها عائل أولي بحال سينا وإنه أركيني inta qarad ay sameeyeen meel aragta nin weli qof sacad musoo la arita waa ka xaal bixinaya lama arag. Caqligaagu markaas sidu yahay dee ogow in lagu soo tashaday waxaan ay tala go-an tahayba habariin markaa xaalaha ka sugi, laakiin wixii waajibkaaga akamal taasa sax. nin cadaawadaadii ka shaqaynaya oo inuu waxbaba dhaafo aan ugu talagelin oo noloshaadaba inaanu inuu nolol inuu nololba kuu quuraba ugu talagelin, waxaad leedahay hablihi dhacaya xaal ha ka bixiyo in guri qurmay wuxuu xaal ka bixiyaa nololba inaad noolaato rag iyo dumar baan lagugu talagelinba. Waxaatay maanta si nafta inaga qaadi karayaan saacad lagu wallaahina wallaahi haday nafta qaadi karayaan qof arabiya qof garxaj saacad may noolaadeen halkaasi kaa taagan yihiin. Xaqiiqda marka isku sheegi, ganacsata laguma quuri karo laguma quurayo, saraakiil sare laguma quurayo, nin magacle laguma quurayo, inaad muuqato laguma quurayo, riciyad inaad noqoto cagta hoosteeda ku jirta ayaa lagugu soo tashaday. nagula waxaa leenahay hablihii la caayo baa xaal la siiyo, war gubta ayaa xaal bixisa, gubtu hablana ma caydo, war gunkuu soo tashatay baa meesha fadhida oo noloshaadaba inay u dhammayso go-aankoodu yahay. runta qof kastooba naftaada runta u sheeg, war arab iyo garxajso runta naftiina u sheeg. khiyaali baa weli ku jirtaan, sacad muuse wanaag weli ka sugaysaan, sacad muuse ka sugaysaan inay garaabaan. caqligiinu ha koro, hablaas sheegaysaa ee maalidhow sudo ha hal caayi doona, waxa kale maalindhow waxa lagu odhan doonaa qaadatay sofr. haddaba waxaan leeyahay
طب روح الله يا حي. أي حبلوضنا وحبي نجا قاعد ميسو وحيشين حبلها إذا كان ولا يقع. عيد كقيمة بدلنا مجرد وحي واجب أم حلقة مرة أم بانا نقول لها لكن وح بريئة إيه وح على مدنية إيه وح وجهية طونة يعني لقى السوق هو يعني تحس انت هسق باقي يعني وحلاه فالهرت عربيك الحاج سوى حاس لاخر تان ولا إلا يدي صوت الشضي هرت مقرسنتي مقرسنتي إن أنا ربا لغوه قولي هرت عدو قاقو أغو وعدو قاقو قر هلكو كات هاقين يحي أغو وان هو بقى لما ضاع شريط تلقى الصبح حياة بشه ثلاث دول لا تك ذا يوحى والله إذا في فتشي كان ورد كرواي إذا أفكار كتشي كان بان هاي إذا تكون ورد كرواي يعني حتى بروح الله يا حي حلقة قريب قاطو لما ضاع شريط بقى يعني سيدي ثلاث نبي وقص صبح الحياة دي وقعان نبي هذي كلام أنا أركب قارئ يقول بريطانيا هبر أول ما كسر عسوية هي هبرت إعلان كسر عسوية عرح على أركبها مدنا كسر عسوية مين سومالي أنت كلوني ما كسر عسوية لا بضاعة مدنا اللي كسر عسوية مركان طبعا الله يحيي نشجع نروح بلو شيء مايو نشجع نواجه نعس نروح بلو شيء مايو كبر فريدنا وي وقتها هاي نعس نروح بلو شيء مايو وحي نجا قرصوني متر وحقيقة تاس قف كستا واجب كاك وات قراص بحي كل واجب وات قراص يكو يرسي نار ما ينا أدنى ديد سرين تي سمساقاش با تي سوتك با وداك تاني يعني انت اخري يجي نقي لسي ما تشغانت ما قعوفنا عرب يكر حاج اسبان وكا قيسين يجي انت صاحب ما قعمانت يا شرف واه انت صايغ ما قع يا شرف واه لما هرج هتشبي تشري لما هرج عيد لهذا تشري ما توا أمك مر هتاي أركان كرحش قايلين يا عرب قايلين يا يوسع المسك قايلين يا حبر أولك قايلين أنت صهرت ما أنت مجا عوفر أنت تاريخ لها كشلان تاريخ رمي لحيني أنت أمك بوك هكو قرطان لا أنت يقولوا بدي تاريخي أنت بشاك حدايبك وقا حداينا أنا وحلا يا حي وأنت هاي رنجا قايل السيسي انت اصلا يدو كل ما انت تاريخ ده كل يلا نسا ما قعنا يدين قرى السما بريجي انو كرحش يا رب كك قيسين انت ما انت بوك قرت والله تاريخ كلا مش كمل هدينا بعد اد بان هذا كل سلام مركا وحنا لا يا انت ما انت ما تاريخ خلقتها لكن تلعب الطنبيح الكهروب السي وضع والصو أفتر بس هتاس وحقي وضع هذا البيهات كاسا كهري انت الشركة على صوب حياة كهري دينا ها عبد الشكور هكو قرطان تادينا دربوب
انت تاريخ ما انت قولي سين انا وحيا انا كيف فايدين استعمل لي ما انت بوق قرى تاريخ هذه نقطة باش سعد نص يبقى مو باش عبر الله تاريخ تاسحاب نقطة اللي هو اول عرب يكر حاجة ما انت عبر البريد هو اول تاريخ انت صح طبعا ما انت ايدين مقعه او ايدين شرفه بوقا كوكورتها تام على هذيك الورقة كذي يعني وحلا يا حي لما انت عندك كتير يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.